xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah u shaaciyay in uu joojiyay kulamadii iyo sidoo kale hawl maalmeedyadii ka socday xarumaha xisbigu ku leeyahay guud ahaan dalka marka laga reebo xarunta guud oo ay shakhsiyaad kooban ka shaqayn doonaan waxaana arrintaasi lagu sababeeyay saameynta uu cudurka coronavirus ku yeeshay guud ahaan dunida annaga hartu waxaan nagala gudboon laga bilaabo maxaan ku dhahdaa maanta waxaanu hakinay shirarkii xisbigu uu yeelan jiray oo dhan shirarkii fulinta waanu hakinay waayo waxyaabaha bahalkan uu ku faafay waxaa ka mid ah suumaashiyaha shirarkii khamiisaha haweenka xisbigu ay isugu yimid jireen kuwii ay dhalinyaradu isugu yimid jireen waanu hakinay dhammaan xarumaha xisbigu leeyahay ee gobollada ka jirana iyagana waanu shaqadoodii waanu hakinay keliyata waxaa shaqayn doona xarunta dhexe oo iyadana dad yaroo kooban oo maxaa ku dhadaan shaqada looga maarmahayn inay ay joogi doonaan iyo xubno kooban oo hoggaanka ka mid a inta kale ee xisbiga ka mid a waanu fasaxnay si shaqadu aan u caawino annaga xagga yaga inaanay dadku isu imanin oo aanay isu imaanshiya aanay imanin xukuumadda markaa waxaa la gudboon kow inay dadka hartu maalin kasta war siiso waayo sababtoo ah haddaad eegta dunida xukuumadihii xukuumad waliba dadkeedii maalin kasta warbay siinaysaa oo ay uga waranto xaaladdu siday tahay halka ay wax marayaan waxa ay qabteen howlaha ay ku jiraan si dadku ay u ogaadaan waayo ku celcelintan lagu celcelinayo dadkii waxay fahamsiinaysaa waxaan khatarteeda marka la arko maanta madaxweynihii oo ka hadlayo haddana berri ka hadlayo haddana saa dambe ka hadlaya fariintu intii aanay shalay gaadhin maantay gaadhaysaa intay maanta gaadh weydana berribay gaadhaysaa intay berri gaadh weydana saa dambey gaadhaysaa sidoo kale xisbiga mucaaridka ee wadani waxa uu xukuumadda somalilan ugu baaqay in la joojiyo guud ahaanba duulimaadyada caalamiga ee somalilan kaga imanaya wadamada dibadda kaas oo uu xisbigu ku sheegay in ay sababi karto in cudurkaasi si fudud ugu faafo guud ahaanba somalilan wadamadii waddan weliba xuduudihiisi uu xidhay waddan weliba dadkii uu iska joojiyey innaga weli xuduudaheena way furayiin oo weliba dadka soo safraya ee diyaaradda ethiopian airlineta ku imanaya khatar weyn bay ayay nagu leeyihiin marka waxaan soo jeedinaynaa in si deg dega loo joojiyo imaanshiyaha diyaaradda ethiopian airlineta maanta diyaaradda ethiopian airline aqoonsi ma sido laakiintiise waxaa suurtagal ah inay covid 19 ay noo sido oo khatari nagu ah marka waa inaynaan wax kale eegeegin wax kalena aynaan ka fekerini aan joojino waayo waddan weliba isagoo dantiisa eegaya waa uu joojiyey taraabaladii iyo dadkii u imanayay ee soo socday dowladdu sidoo kale waa inay sheegtaa bajet cayiman oo ay ugu talagashay arrintan la dagaalankeeda iyo waxa ay ka qabanayso iyo sida ay ula dagaalamayso iyo bajetkaasi sida ay u isticmaalayso haddii la haydaa sir maaha dowladuhu dhan way ka hadlayaan wixii ay bajet ugu talagaleen ceeb maaha tamirteenu way yartay dhaqaalahaynu haysanaa uu yar yahay laakiin haddana soomaalidu waxay ku mahmaadaa xoolo dirqi lama waayo waa in maxaan ku dhahdaa xukuumadda ay bajetka ay arrintan ugu talagashay ay noo sheegto waayo sababtoo ah xanuunkani saameynta ugu badan dadka danyarta ah buu ku yeelanaya ugu dambeyntii xisbiga wadani waxa uu fariin u diray shacabka somalilan iyo waa inaynu fahanaa oo aynaan dhayalsanin xanuunkani khatar weeye waana dhab inuu khatar yahay midab ma yaqaano diin ma yaqaano dhaqan ma yaqaano da' ma yaqaano cid walba uu ku dhici karaa marka inaynu khatartaa fahanno oo mifka waxaan la idhaahdo oo qof dadku ay isugu sheekeeyaan ay meesha ka saaraan qof kasta uu isogaado noocu doonahaada da-du doonahaada inuu khatar ugu sugan yahay marka qofku uu naftiisa ka fekero iyo inta ku xeeran aada u muhiima inaynu guryaha joogno marka aynaan dan muhiima u soo baxahaynin oo qofku gurigiisa iska joogo waayo haddii aynu socsocodka iyo meelaha laysugu imanayo maqaaxyaha waa meelaha ay suurtagal ka tahay in xanuunka uu kororkiisu uu maxaa ku dhahdaa in kasii barto xariir koosaar iyo sidoo kale xamse dabaare telefishinka star hargeysa